magacaygu waa Cabdullaahi Daahir waxaan imid inta aan kaarka assurance ka sameysto CNSS waxa laga qaaday lacagta 2000 faran amba carte d'identité ee photocopy amba carte de naissance photocopy wala garaba tabo mid muddo toute l'année scolaire sanad koowaad fursad fiican oo wanaagsan ba helay inkastay caafimaadka lala soconayo iyalka daahirta iskoolka dhiganaysa waa fursad aad iyo aad u fiican oo laga faa'iideysan